qoray garabka soo gashay asoo baladka ku dhaxwa taan arko asna waa dil qorora la qaada kulankan oo laga hadlayay sidii looga hortagi lahaa isbaarooyinka yaalo qayb ka mid ah degmada iyo deegaanada kale ee hoostaga waxa degmadaasi ku yeeshay maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka ciidamada macuusleyda iyo kuwa admis duqa degmada oo ka hadlay arintaasi ayaa sheegay in arintaasi aanna laga aqbali doonin ciddii lagu arkay iyadoo baabuurka qabsanaysa ama dariiq taagan waxay ka hesho iyada ayaa mas-uulka ah wiilkeeda la soo dayay iyo ninkaan lama xiri kar iyo ciddii dhihi doonto hadda wiilkaada ka adkaw annagoo ku hadlayna magaca maamulka go'aankaasi ayaa maanta la gaaray anigu waxaan ahay maamulka degmada qasim maxamed xaajin cumar go'aankaas ayaa la gaaray nin kastoo haddaad hurdayso hurdada ka kac mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in hubka aysan dowladda ka warqabin laga diiwaangeliyo taliska degmada oo u garab istaagay deegaanka degmada Jalaqsan hoos yimaado bari iyo qoraxsan intay tahay annagana waa u nimid oo hadda kadib waxaan bilaabi doonaa howlgallada insha allah dowladda yiraahdo tan kale deegaanka Jalaqsi waxaan u sheegaa dadka degan bari iyo qoraxsan qoryaha ay sitaan oo aan diiwaan gashnaan inay hadda soo diiwaangeliyaan wixii hadda kadib ay keenayaan inay soo sheegaan in hubkaas kansanayaan gacanta amniga lagu soo wareejiyo ciddii dukaan uu hub u yaallo iyo ciddii guri u yaallo maalin aanan la sheegina insha allahu aan arrintaayada ka daba togi doonaa muddana waa haystaan oo isbuuc ah isbuucaas isku soo diiwaangeliyaan hadday isku diiwaangeliyaan qoriga dhow laga soo qaado ciddii soo u daba kici karaan mal guddoomiyaha degmada Jalaqsi Nuur Dheere ayaa sheegay ciddii lagu qabto isbaaro sharciga la marsiin doono sidoo kalena gacanta lagu dhigi doono qof walba oo hub sharci dara ah oo degmada ku dhex sita maanta laga bilaabo ninkii jid istaago ee isbaara uu istaaga oo jid qayaarkiisu gala fal qayaar lak waxa ciidamada ammaanka kala helo oo uu leeyahay madaxagta korreelka aan la joog waa la yaqaanaa Cabdinaasir waa heeb waaye qoraga uuna ogeyn ouna xakumin oo magaaladaas aan ku arko ninka watana waa kadaalika kiis baara joogo la mid yah Cabdinaasir qoragaan loo keenin ou ouna xakumin oo magaaladaas aan ku dhex arko oo qof ciyaal xafad iska wadato qoragaasna waa qaadaa qofka watana waxa waaye falqa yar la kuwa cabdi naasir ninkuna xukumi oo aadna u keenina qoray garabka soo gashay asoo baladka ku dhex wataan arko asna waa dila qorora laga qaada asigana waa la dila qorora laga qaadana ciidamada ammaanka taasa gobra qofkii oo ninkan uuna xukumin amarkan ka soo baxaya kulankan degmada Jalaqsi ay ku yeesheen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ay halkaas ku sugan ayaa ku soo aadaya xilli halkaas lagu dilay saddex ruux oo la sheegay inay isku qabteen isbaaro lagu qaadayay meel duuleedka ka ah degmada Cabdicasiis Haykal Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.